ciidan kamaan ka magaalada Baladweyne ayaa maal fagaare ku gubay maandooriyaal badan oo dhawaan ay soo qabteen ciidamada booliska kuwaas oo loo waday magaalada Muqdisho waxaana laga keenay waddanka Ethiopia taliyaha liga booliska Baladweyne ayaa sheegay in qamrigan ay soo qabteen loona waday magaalada Muqdisho halka hadda arkayseen waxa way qamri ay soo qabanay oo 8 kartoon iyo 5 xabo 137 xabo oo ku soo qabanay gaari ay soo saaran oo xamar loo wado Kamrigaasna waxa watay nin lagu magacaabo Rambo oo ka ganacsado oo ka keenay dhanka Ethiopia wuxuuna u safriyay dhanka Muqdisho in bari magaciisa uu soo gaabiyay bariyare oo Muqdisho joogay isaga xariir lahay kulli oo magaciisa kale oo dhameystiran ninkaasna xamar uu degan yahay degmada Hodan oo degan yahay sidoo kale waxa uu wacday eedaysana hadda kiiskan gacanta uu hayno halka hadda hortiinaba ka aragteen oo ku soo qabanay alaabtaas hadda meesha ku gubnay ayadana tilaabo laga qaadi doonaa ummadana waxa uu digayaa inay ka waantooto ayadoo dib dambe u wado waxaan iyo cidda ka ganacsato inay ka tala baxdo ayaan rajaynayaa duqa magaalada Baladweyne Nadar Tabax Maalin ayaa arrin muhiim ah ku tilmaamtay tallaabada lagu la dagaalamayo maandooriyaasha waxaan maanta taagannahay meel uu gubay khamri tiradiisu aad u badan tahay waxaa maada askarta taliska ciidanka booliska ee saldhiga Baladweyne waxaan rabaa inaan markasta ku booriyo inay qabtaan shaqada dalkooda iyo dadkooda ay u hayaan maandooriyuhu wuxuu ka mid yahay calaamadul amni la'aan sababtoo ah qofka markuu daroogada soo isticmaalo waxaa laga yaabaa inuu wax badan uusan marka kale ku fikirin uu ku fikiro oo xitaa inuu naftiisa asaga halis geliyo inuu dad walaal islaam ah dilo u fududaato wax badan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad taliska booliska degmada Baladweyne leeyahay waxaad qabateen shaqo aad u wanaagsan taliyaha booliska Soomaaliya qaybta gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle ayaa sheegay in waajibaadka booliisku uu yahay kirgelinta waxyaabaha dhibaatada ku haya bulshada magaalada Baladweyne ayaa dad muslimayaanahay muslimiintana waxay muslimka diinta muslimka waxay sheegaysaa qamriga inuu xaraam yahay sidii uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda gobolka waxaan leeyahay marka ha laga fujignaado annaga booliska daana waajibaadkanaga ka mid tahay inaan ka hortagno qamriga iyo waxyaabaha muqaadaraadka oo dhan xashiishka qamriga iyo wixii lamid ah aad iyo aad mahsiihiin saraakiishii ciidankii ku soo guuleystay inay soo qabtaan qamrigan adadka qamriga ah kaasoo la rabay in loo samriyo Cabdiqaadir Daud Telefishinka iyo Radio Ziti Baladweyne.